saadaalimo hor dhaca oo ay sameeyeen waxay sheegeen in rajeb dayib erdogan uu ku guuleysanayo doorashada madaxtinimada dalka turkiga ilaa sideed milyan oo qof oo ah dad aan codeyn muxuu ahayey wejigii hore ee doorashada ayaa wejiga labaacoddhaantinba daawadayal halkan waa telefishinka caalamiga m m t v xaruntiisa guda magaalada hargeysa weli waxaa si habsameyna guud ahaan uga socda dalkaasi turkiga doorashadii taarikhda ahayd ee laba toddobaad kadib lagu celiyay doorashadaasi oo u dhexeysay murashaxiinta xisbiyada akibaarti iyo xisbiga mucaaradka oo isku bahaystay inay meesha ka tuuraan madaxweynaha labaatankiisana ugu dambeeyey xukumayey ee raceb dan salman ibrahim xashi tafteraha guuda televishonka caalamiga mm t v ayaa igula sugan stuudiyaha oo wararkii ugu dambeeyey dhanka turkiga la socday salaa ibrahim xashi soo dhawo saxib aad iyo aad bad indhaw u mahadsan tahay sidain ka warqabno maanta oo bishu tahay sideed iyo labaatanka bisha may iyo waliba oo maalin axad ah ku beegan waxaa mar kale shacabka turkigu ay toddobaad labadabaad gudahood mar kale ay u dareereen goobaha codbixinta si wareegga labaad ee doorashada dalka turkiga ay codkooda ugu dhiibtaan si ay u kala saaraan labadii nin ee hore magaranaysa ayey u gaari waayey ama inay buuxiyaan boqol kiiba konton in ka badan sida sharciga doorashada ee dalka turkigu sheegayo in midkood madaxweynaha uu noqon lahaa hadii u boqol kiiba konton wax ka badan u gaari lahaa balse labaduba ay ku guuldaraysteen waa madaxweynaha hadda talada haye rijeb erdogan iyo weliba hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ee kamaal ninka lagu magacaabo kadibna doorashadan ayaa loo maanta loo dareera mar kale si loo kala saaro oo ay magaranaysaiy midkood u noqdo madaxweynaha saddexi tobnaad ee dalka turkiga shacabka turkigu saaka subaxnimadii hore ayay goobaha codbixinta u dareereen si ay mar kale wareegan labaad codkooda uga dhiibtaan ilaa imikana wararka waxay sheegayaan in si habsami ah ay doorashada uga socoto goobo kala duwan oo ku yaala dalka turkiga halkaas oo shacabku ay doonayaan inay go'aan ka gaarhaan cidda hogaamin doonta dalka turkiga

ilaa imika ort doorashadicodaynta socota sanaaduqdibaa lagu gurayaa ilaa boqol iyo kob ysaaan kun oo sanduuq oo yaal m ilaa kun iyo aarsagaaan goob dooraso ayaa maadaen ku iguraan natiadana i aaw ayaa la fila inla helo natiada hordhac ilaa shanta galabnimo ayaanay soo xidmasa goobaha codbixintu marka ilaa imika saadaal rasmi a maadaama dadku imika goobii codbiinta ay taagan yihiin saadaal rasmi ah lama hayo laakiin saadaalihii ama saadaalayaasha dadka wasaadaalinayy todobaadkii udambeeyey waxay sheegayaan markan soo eegna tusaale ahaan laba maxad oo ku yaala dalka turkiga gaar ahaaa magaalada istanbul saadaalimo hordhaca oo ay sameeyeen waxay sheegeen in rajab dayib erdogan uu ku guuleysanay doorashada madaxtinimada dalka turkiga islamarkaana uu heli karo si a qiyaasayaan ama ay saadaalinayaan qo sadex iyo conton

oo islo maxad ku yaala oha m ahaye sors research oo ku yaala istanbul laftiisu isguna leeyahay rjeb davi ardogan ayaa ku guuleysanaya waxaanu ninka sida weyn ula loolamaya u ka horeyn karaa boqol kiiba afar markaa sadaaasdasha asameynayy waxay ahayd mid la sameynayey m todobaatki udambeeyey inti cambaynka lagu jiray e magala doorshad loo diyargaroobayy marka si guud marka la eego dadka siyaasadda turkiga oo dorosa ama muxu ahayey falanqeyyaasha turkiga waxay leeyihiin rajeb dawi erdogan <imitation> rajo weyn ayuu qabaa in uu doorashada dalka turkiga ku guulaysto maadaama oo ay maxay ahayde doorashadii hore

waxaan u baahnaana waxay ahayd n ilaa two bercen one bercen inuu helo marka taasna waxa leeyihiin wuu helayaa isla markaana waxay u muuqataa in labaatan sano oo xukunka dalkaasi hayay in shan sano oo kale uu ku darsado u noqon doono hogaamiyaha cusub ee dalka turkiga arki karna shan iyo labaatan sano rajib dayb erdogan oo hogaaminaya dalka turkiga slbano waxyaabaha laleeyahay mucaaradka in dhulkaa lo gaaya waxa kamid ah warbaahintii reer galbeedka oo si weyn u taageereysay oona ognahay maalmihii hore inay si weyn utaageereysay hadda waxay muujinayaan in inay inaa in erdogan uu dub ugu noqonaiyo madaxweynihii waay mararka qaarkood isdhiibayaan wakaaladaha wararka ee reutars o kale bal salmaan ibrahim xaashi maxay ka dhigan taha in warbaahintii reer galbeedku ay dhabarka jeedinayaan maadaamaay og yihiin in guldarra kusoo food saaran tahay marsocod a wateen

janjee ujanjeereen islamarkaana ay magaranaysaaye siinayeen taageero badan isla markaana waxyaabaha ay qorayaan aada moodeysay inay si magaranaysaye gabasha la-aan ah ay u taageerayeen waxyaabaha ay ku taageerayeen waxaa ka mid ah ninkan aragtidiis mabdaa ugu weyn ee uu magaranaysaaye hogaamiyaha mucaaradka uu xambaarsay waxaa weeye in turkigu uu doonayo in demuqrayad iyo magarasa dhinaca reer galbeedka inuu ujaneer isamarkaana la shaqeynayo icala yeelaayo m inti erdogan joogena xi furanki kalayimi wadamada reer galbeedkr y maranka edogansabat isoo eli waa yeo markaa sababahaa ayaugu waaweynaa in warbaainta ree gabeek ay taageerto laakin warbaahinta reergalbeedkwaxyaabaha ay sida weyn wejigii waa ay ilae in guul weyn hogaamiamuaaadgaa maadaama wareegii koowaad mxerdogan u ka codbatay oo mar taageero badan helay oo maga usugtaiyagoo maga muaaradk sbahasigooda meel cududooda suugeyeen markaa reer galbeedku markii hore wareega mx wareegii koowaad ayay filayeen in ninka mucaaradkaahi uu taageerada ugu baran heli doono islamarkaana aan loo baahan karin

ilaa imika la sheegayo ama saadaasha la sameynayo waxay tahay in erdogan uu guulaysan karayo hwaxaa xusid mudan sidoo kale muxuu ahaye indoy hadii aynu sdul taagno waxay leeyihiin ilaa sideed milyan oo qof oo ah dad aan codeyn muxu ahayey wejigii hore ee doorashada ayaa wejigan labaad codeynaya waana dadka loo badinayo inay iyagu go-aamiyaan mm doorashadan oo codka ugu badan meesa codkoodaasuaado ayay magaransmar aa t hore odaya y ug suuag tn dambcodya saba u dii ooaaaga yaaba oo u badan tahay in dadkan markii hore ay u badinaysa oo ay islahaayeen doorasa wejiga hore ayaa lagu kala guuleysanaya laakiin maadaama oo wejigii hore labadi mussha midna ay gaadi waay cododki loogu baahnaa inay imika u arkeen in codkoodu

oo maxay ahaydey sidaa <laughs> natijada hor dhacah lagasoo saaray dadka gorbajoogga ay codkooda dhiibtayna ilaa boqol kiiba shan iyo lixdan ay u codeeyeen mxu ahaye hogaamiyaha talada dalka turkiya mka ya ee rajeb dab ordogan gud ahaamba marka laisu geeyomxu ahaye rajada doorashadaas ilaa caawa ayay kala cadaanaysa meesha turkiga siyaasadiisa ujahaysmi doont santa sanosooo ibrahim xasheaabaa maata taaka biiwaiwaraasoo dhaca wa wasiirka arimaha gudaha dalkaasi turkiga iyo gudoomiyaha gudiga doorasooiyagooir ja qabtay magaalada ankara waaeege in dooraasi abaa sogudaa turiga wade wa hibaasooegi ri aca acaadabe agsuadasi wynsisot wii warar e kasoo kdooraaa daa turiga a